مناسبة لغو فريا قنصلية دا سوماليا اي كل ايدها مغالا دا كراجي ودنكا باكستان ايا لغو غبتي مغالا دا سي واحنا كاقب غالي مسولين تا سفارة دا سومالي دا اي ودنكا باكستان وريين محمد علي عمر جوبا ايا وركان فافهانيا حفل لغو ما موسى فريتان كا قنصلية دا سوماليا اي مغالا دا كراجي ايا كرد عدي دالكا باكستان سفيرة دا سوماليا افر دا باكستان مروا قديجة محمد المقسومي اي قنصل شرفات كا عصب اي قنصلية دا سوماليا اي كراجي مضايا سيف الرحمن ايا سيو دا جير اه افر اي قنصلية دا وحانا كسو قيب غالي مسوليين سارة او كسو عدد دولاد دا باكستان اينا كمي دا هايين وزير كا عنتا دا مضانا نسار محمد حمنا كسو عدد وزارة دا كناعسيقا دالكا باكستان يو سيدو كالي سفير رو يو سفير كو حيقينو كالا سعودي كوي لباتان دا لادونكا حفلة دان او سعودي قدر ساعدا ايا كسو قيب غالي عاشو شاقين ina ku faraxsanihiin in qunsuliyadii Soomaaliya ee Karaaji ay dib u howlgasho iyagoo sidoo kale hambali iyo bogaadin u jeediyay safaarada Soomaalida ee Islaamabad oo arintan door weyn ka qaadatay furitaanka qunsuliyadda ayaa lagu aadiyay sanad guurada 17aad ee xiriirka Soomaaliya ee Pakistan waxaana dhamaan masuuliyiintii halkaasii ka hadlay ku dheeraadeen muhiimadda xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Pakistan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan Pakistan gaar ahaan Karaaji ayaa si diiran u soo dhaweeyay furitaanka qunsuliyadda iyagoo sheegay in qunsuliyaddu dabooli doonto baahidooda ku aadan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyagoo mararka qaarkood ay danta ku qasbi jirtay inay Islaamabad u safraan balse taas hadda laga kaaftoomay maadaama qunsuliyadda la furay intii ay socotay xafladda furitaanka qunsuliyadda ayaa kasoo qaybgalayaashu daawadeen fiidiyow maqal iyo muuqaal ah oo ka hadlay quruxda iyo qaraadka dalka Soomaaliya safaaradda Soomaaliya ee Pakistan ayaa wada qorshe ay ku doonayso inay sare u qaado xiriirka Pakistan iyo Soomaaliya iyadoo Pakistan dhankeeda sheegtay inay mar walba soo dhaweeyneyso xiriir xoogan oo ay la yeelato Soomaaliya dadweyne badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool Pakistan waxana dadka qaarkood sheegaan inay Pakistan u aqoonsan yihiin waddankoodii labaad taas oo ay ugu jeedaan sida wanaagsan ee dalka iyo dadka reer Pakistan ay mar walba u soo dhaweeyaan dadka Soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaa hadda si toos ah u shaqeynaya qunsuliyadda Soomaaliya ee Karaaji waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ka rajo qabaan inay xalin doonto caqabadaha soo wajaha Maxamed Cali Cumar Juba warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho